kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada warkeena janaal kelli baaxida geeska qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya sareeyo guutooda waa yuusuf raago oo hanjabay agaasimaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka soomaaliyeed mahad maxamed salaad waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ee qodobkaasi ku saabsan iyo xoga sira uu taabtay taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona saaxiibayaal xildhibaane kasoo jeeda gobolka hiiraan oo tilmaamay inaan lagu guulaysan karin dagaalka beesha xawaadle ay ka waddo gobolkaasi sababaha arrinkaasi keenay iyo waxyaabaha ay ka yidhaahdeen ayaan idiin soo gudbin doonaa waxaa kale oo qayb ka noqon doona qodobada warkeena ood kaga bogan doontaan inta uu soconayo abaabul dagaal oo ka soconaya gobolka shabeellaha dhexe iyo tallaabadii ugu weyneed oo ay qaadayaan beesha mudulood iyadoo ay u dhaqaaqeen la dagaalanka al-shabaab dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal warkeena ugu horeyn idin xasuusiyo inaad subscribe saarataan janaalkeena sidoo kalena like saarataan barteena facebook ee bogga libaaxyada geeska si aad ula socotaan xogaha aan ku baahina baraheena bulshada sidoo kale like saar muuqaalkan saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada aragtidaadana noogu reeb halka komantiga ay ku qorantaha waxaadna ka soo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeenna waa hagaag saaxiibayaal faahfaahinta ayaan u gudagelaya haddii aan ku horreeyo qodobkeenna koowaad taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sareeyo guutooda waa yuusuf raage ayaa waxa uu hanjabaad u diray agaasimaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka soomaaliyeed waxa uuna tilmaamay in mahad maxamed salaad uu wado tallaabooyin uu ku naafeynayo howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed taliyaha ciidanka oo haatan ku sugan furimaha dagaalka kuna dhiirigelinaya ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee qaybta ka ah howlgalka looga soo horjeeda al-shabaab ayaa waxa uu tilmaamay in agaasimaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka soomaaliyeed uu awaamir qaldan ku dhinac wado ciidamada xoogga dalka waxa uuna tilmaamay in howlgallada qaar oo ay ku fashilmeen ciidamadu isaga ka dambeeyey waxaa kale uu tilmaamay taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sareeyo guutooda waa yuusuf raage in mahad maxamed salaad uu ku dhaliilayo in hay-adda ay ka gaabisay xogaha sirdoon ay siin jirtay ciidamada qalabka sida kuwaasi oo furo u noqon jiray inay guul ka gaaraan dagaalada ay kula jiraan al-shabaab jenaraal oduwa ayaa waxa uu aad uga soo horjeeday magacaabiddii agaasimaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka soomaaliyeed kadib magacaabiddiisiina waxaa jiray khilaafaad dhowr mar soo kala dhex galay labada dhinac oo ku aadan inay isaga hor yimaadeen arrimo la xiriira la dagaalanka al-shabaab waxaa kale oo mahad maxamed salaad uu awaamir qaldan siinayay ciidamada xoogga dalka kuwaasi oo qaar ka mid a howlgallo uu geliyey mahad salaad ku soo guuldareystay arrimahaasina la tilmaamay inuu ka dambeeyey agaasimaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka soomaaliyeed dacwada uu gudbiyey ayaa jiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud taliyo oduwa oo ku aadan mahad maxamed salaad wax tallaabo aana weli kama uusan qaadin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo xilkaasi usoo magacaabay agaasimaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka soomaaliyeed mahad maxamed salaad mahad salaad waxa uu eeganayaa kalsoonida buuxda uu ku qabo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya isagoo aaminsan inaan xilkaasi laga qaadi karin maadaama saaxiibo dhow oo siyaasadeed ay yihiin xasan sheekh sidoo kalena isku xisbi ay ahaayeen kalsoonidaasi ayaa waxay keentay inay hoos u dhaco la xisaabtankii agaasimaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka soomaaliyeed waxa uuna tilmaamay taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sareeyo guutooda waa yuusuf raage in mahad salaad tallaabadii uu doono uu qaadayo isagoo meesha ku soo daray inuusan jirin wax isla xisaabtan ah oo uu kala kulmo hay-adaha ka sarreeya hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka soomaaliyeed oo ugu horreyso xukuumadda oo la doonayay inay la xisaabtamaan agaasimaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka qaladaadka faraha badan ee ka dhacaya iyo mas-uuliyad darada baahsan ee dhanka ammaanka ah oo hay-adda ay mas-uulka ka tahay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan qaybo ka mid ah taliska ciidanka gorgor ayaa waxa ay ka gadoodeen awaamir qaldan oo bixiya agaasimaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka soomaaliyeed mahad maxamed salaad oo lagu weerarayay deegaanka basra waxayna sheegeen dhammaan howlgalladii ku saabsanaa gobolka shabeellaha dhexe ee al-shabaab lagu weerarayay uu watay agaasimaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka soomaaliyeed iyago oo sheegay in wax qorsha aysan ku lahayn dagaalkaasi hay-adda nabadsugiddana ay ka qarisay saraakiisha ugu sarreeya ciidamada gorgor howlgalladaasi ay qaybta ka ahaayeen waxaa kale oo jira cabashooyin kala duwan oo ka yimaaday talisyada ciidanka xoogga dalka oo ku aadan agaasimaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka soomaaliyeed
inuu wado shirqoolo uu ku mishimayo ciidamada qaranka kuwaasi oo ay ka soo horjeesteen taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan howlgal ay ku lifaaqan tahay hay-adda nabad sugidda sirdoonka. Waxayna sheegeen in howlgallada badanaa ee qaybta ka yihiin ay yihiin kuwa dhagar ah, Mas'aradna uu doonayo inuu ku khaarijiyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas'arad waxaa aad loogu dhaliilayay loona soo jeediyay inuu qayb ka ahaa amaba wax ka ogaa dilkii sare ee guuto Farxaan Maxamed Qaroole oo ku geeriyooday deegaanka Basra iyadoo howlgalkaasi oo hoggaaminaysay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Waxaana aad loogu dhaliilay arrinkaasi agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyadoo ay gadood ka sameeyeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida falkii ku kacay Mahad Maxamed Salaad. Baaritaano madax bannaan oo la sameeyey qaarkood ayaa shaki weyn sii abuuray oo iyagu tilmaamay inuu kaalin ku lahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Dhammaan arrimahaas oo isbiirsada ayaa keenay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka digtoonaado. Dagaraha inta badan hay-adda nabad sugidda ay u maleegayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa gaarka ah ee harmacad waxa uuna xusay inuu xoogga saari doono sidii uu isaga ilaalin lahaa dhagarta. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad waxauna si cad ugu hanjabay Mas'arad isagoo tilmaamay inuusan soo faragelin karin howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka una faraha kala baxo dhammaan shaqada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay wadaan haatan howlgallo saf ballaaran ah oo lagu soo horjeeda Al-Shabaab, waxayna garab u yihiin ciidanka macmuusleyda oo ah dadka deegaanku is abaabulay oo iyagu go'aan ku gaaray inay iska dulqaadaan culayska Al-Shabaab. waxaana howlgallada haatan si wanaagsan ay uga soconayaan gobollada Hiiraan, Galgaduud, Baa iyo Bakool, Shabeellaha Hoose, iyadoo sidoo kale qayb ay ka soo noqon doonaan sida ay wararku sheegayeen Jubbooyinka, iyadoo Kismaayo lagu diyaarinayay ciidamo fara badan oo ka tirsan daraawiishta Jubbaland iyo Beele is abaabulay, iyadoo la doonayo in dhankaasina ay ka bilowdaan howlgallo looga soo horjeeda Al-Shabaab. Jubbooyinka ayaana saldhigyo waaweyn waxay uga furan yihiin Al-Shabaab iyadoo ay tahay goobta ay ku sugan yihiin ciidamadooda ugu faraha badan. Qaybihii dambe ee warkeena ayaan ku sii shaqaynaa saaxiibayaal. markana qodobadeena kale haddii aan si aan baqaadno, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Sanbalool Shaw oo haatana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in aan la sii wada karin dagaalka beesha xawaadle ee kula jirta Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalool Shaw oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka islamarkaana ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolkaasi. Sanbalool Shaw ayaa shaaca ka qaaday in aysan sii wada karin dagaalka Al-Shabaab islamarkaana ay dareemayaan culayska in lagu fiirsaday dagaalka ay ku jiraan. xildhibaanka ayaa sidoo kale fariin u diray qabaa'ilada kale isagoo ugu baaqay inay qayb ka qaataan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab si hore loogu sii wado. sidoo kale waxa uu tilmaamay haddii uu sii socdo kacdoonka in laga adkaan karo Al-Shabaab maadaama haatan laga qabsaday deegaano dhowr ah sida uu hadalka u dhigay. ugu dambeyn waxa uu hoose ka xariiqay Sanbalool Shaw in maleeshiyaadka deegaanka ee loo yaqaano macmiisleyda u baahan yihiin hub iyo inay garab ka helaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. waxa uuna arrinkaasi ku eedeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tilmaamay inay ka gaabiyeen hub iyo rasaas inay ku garab istaagaan ciidanka macmuusleyda, sidoo kalena ay helaan adeegyo caafimaad iyo dhanka saadka in laga caawiyo ciidamada macmuusleyda. hadalka taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo oo shalay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn oo ay soo abaabuleen Al-Shabaab. ilaa 3 qarax ayaana ka dhacay xarunta Lamagalaayo oo ah xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hiir Shabeelle, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada. waxaana arrinkaasi uu aad u xanuujiyey qabaa'ilada dega maamulka Hiir Shabeelle. Sanbalool Shaw ayaana waxa uu dhiirigelin u sameeyey qabaa'ilada kale dega maamulka si ay qayb uga noqdaan dagaalka. ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda macmuusleyda oo isgarabsanaya ayaa waxay dib ula wareegeen deegaanka Yesooman oo horey uga soo baxeen ciidamada, waxaana la wareegay gacan ku haynta deegaankaasi Al-Shabaab. wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan waxay tilmaamayaan
in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maleeshiyaadka macmuusleyda ay dib ula wareegeen deegaanka Yosoman oo dhaca bariga gobolkaasi ee bartamaha dalka. ciidamada Huwanta oo qaaday howlgal culus ayaa Al-Shabaab dib ugala wareegay deegaanka oo ka mid ahaa kuwii ay dhowaan soo baneeyeen. wararka ayaa waxay sheegayaan in howlgalkan ay qayb ka ahaayeen diyaarado dagaal oo dhinaca cirka ah ka taageerayay ciidamada Huwanta ee la wareegay gacan ku haynta Yosoman. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo horkacayay howlgalka ayaa meel fagaare ah kula hadlay dadka deegaanka, waxauna ballan qaaday inaysan mar kale ciidamada Huwanta dib uga soo bixi doonin deegaankaasi oo ka mid ah deegaanada muhiimka ah. sidoo kale waxa ugu baaqay shacabka inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada dowladda si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan halkaasi. xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana dhaqdhaaqyo ciidan laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka. badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hiiraan ayaa xudun u ahayd kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo deegaano dhowr ah looga qabsaday kooxdaasi. guddaan saaxiibyaal, warkaad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska si aad mar waliba ula socotaan xogaa xaqiiqda ku salaysan aynu ku baahino baraheena bulshada. sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay, waxaadna ka soo hadli kartaa dhammaan qodobada ah warkeenna. muuqaalkan kiisiga saaxiibyaal, intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.